kadib markii maanta dadweyne gadoodsan horteegan jidgooyana ku sameeyay gaadiidka shirkadaha nadaafada qashinka badbaada iyo horseed ayaa xogta iyo xaqiiqada halkaasi ka jirta si ay u soo gudbiyaan waxa uu kuurgalay laba wari oo lagu kala magacaabo Shucayb Maxamed Kaahin iyo Axmed Diiri Ciiltiro oo labaduba ku suntan shaqo wanaagsan oo aan lahayn horjoogsi iyo waji caabud iyadoo dadka degan xaafadaasi faaraxidna cabashooyin kala duwan ka muujinayaan ayaa waxa wariyaashani loo adeegsaday ciidamada booliska kuwaas oo xorriyadoodii ka qaaday lagana horjoogsaday soo gudbinta dadka ku dhaqan xaafadaasi faaraxyood waxaase la yaab leh in baryahani dambe gobolka Awdal kana taagan tahay cadaadis caburin iyo shirqool loo soo maleegay laguna kaco bulshada bal hadaba dibaanu milicsana cabashooyinkii dadka xaafadaasi soo tabiyeen ee dhagaha laga furaystay waxa socda ee muuqda ee indhaha lagu arkayo weeyaan waxa anagu aan sheegayno beenbeena ma aha waa waxa indhihiina aad ku arkaysiin waxa weeyi ubadkii nooma noola wax nooli ma jiro geebigayagii baa wada jeermise ubadkeegii baa wada jeermise ubadkii baa naga duri aan ka baxayn oon xanuun ka baxayn oo waxa weeyi bakhaarada alaabo ku dhacaan marka la keenay meelaha lagu soo rogo iyo caruurtu mid walba ila qaba ku buuxsadaan wujujaha bay dhigtaan cunto nagama cunaan warmayni cunayn waan dhereegsanahay ida waxana qarsanayaan bay soo cunayaan qashinkaasina naga raro dawladdaasi ay naga qaadaan inta aqladayada noogu yimaadeen bay kibir nagu xidhxidhaan ay lacag boqol ku roolaana naga qaadaan oo ciyaaladayadii naga kaxaystaan ay laayo waliba inta aqladii noogu yimaadeen bay badna laayeen waxay doonaan nagu sameeyeen waxaan ka codsanaynaa dawladdaasi inay naga qaado qurukaya qashinka xaawimo kale kama rabno guriga kama rabno jagooyin kama rabno waxaan ka rabnaa inay naga raraan gidaafada iyo qurunka nagu baxaya qiiqa dadkii wala bukaan duqsigii baan waxba cuni kari weynay cuntadii maxaan ku dhahay duqsiba dugurun ku noqonaya gaariga marka la soo raro inta ka daadanaysa inta walka keenay waa laba isleeg inta ka daadanaysa badan ee xaafadaha iyaga ku dhex daadanaysa qurunkana darkaysiina xaafadaha iyaga dhex yaala inta badan gaariyaduba ka daata xaafada caynkaas iyo qurunkaas hada iyo jeer nagu socda ubadka iyo annaguba waan ku dhimanay cid alla cid nooga gurmadiina ma jirto marba marka ka dambaysa la noo soo kordhinaya la noo soo durkinaya guryaha dhexdooda noo taala dadkii way naga wala jiifaan wax gurmada iyo wax dhaqaatiir ma haysano waxaan ku geysano dhakhtarana waan weynay mas'uuliyiinta shirkadaha nadaafada ee horseed iyo badbaado ee ka howlgala magaalada Boorama ayaa ku sifoobay kuwa dantooda eegay oo aan eegayn danta caafimaadka bulshada ku nool xaafada Faaraxyood haddaba hay'adda xuquuqul insaanka iyo madaxweynaha Soomaaliland ayaa looga fadhiyaa in fiiro dheer iyo mid gaaraba ay siiyaan cadaadiska iyo caburinta iyo shirqoolada lagula kaco bulshada gobolka Awdal سكريا سحانة ريا تي في بورما.